aniga haddii riix ma ilaahan wax idaaga istimaac ma sheegi ma aniga saxay ana sanaar ha wa hurday aniga waa xoog iyo xunub ma ku tiisan walaha wa fudud aan ugu dhaqay xukumada iyo ma wa fudud aan ugu dhaqay ilaasi ma dhaqay idaaga hadii wax xoog iyo xaqiiq la leeyahay xoog iyo ilaaga fudud ma la idaati ma idaas saxay idaaga xasta ilaaga istimaac السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خيرت الشرف تريك وحلين جالك بدان ميديا سود وهذا ما أنت موضوع وكبد لينها كوبي خوري خوري عديقة براتنا عيدين سودين جاي وحانا السببي كل يدد بلا أدن أيام نهاي وطب متقانا برهب وشد متقانا أدو استلمانا نهاي مركا مرول بون أرانو وحما تقانا ديب dimir keenna iyo dadnimadeena iyo dareenkeena ma taqanay dhibaato u geysanayo waa in ma taqanay aan ka dhidono ka hadalno marka madama ma taqanay dadka aysan mudaharaad aysan wada qaadi karin oo ma taqanay hadii ee dadka ma taqanay iska mashquulsan yihiin ka soo laga finaal ee mudaharaad ma taqanay ay qaadaan oo waxyaabaha noocaas ka ma taqanay legal gashay finaal heed hadana waxa ma taqanay qof kasta ma taqanay mas'uuliyad ka saaran tahay meesha uu joogo in waxyaabaha caygaas uga markuu arkay in ma taqanay inuu qalaaceeyo oo ka hadlo oo mataqanay oga diga mataqanay kuwa kale mataqanay arrintaasi wax lama idigana sameyn lahaa arrinta iyada ah waxaa weeye dhulkeenni hooyo waxaa ku soo batay kufsiga tacdiir loo geysanayo gabdhaha yaryar iyo xataa maalmahana jinsiga dumarka dhanba dhibaatada loo geysanayo mataqanay aad u batay oo faraha kasii baxayo marka maalinba dhacdo dhacdii ku dhiibi mid baa yaabaneed mid kale ku dhiibi caashaan la yaabaneen sagaal jir baheed waa la kufsaday waa la dilay waxaan la yaabaneen gabadhii hadda burca lagu diray u dambeysay iyada hadda aan hayoona hadal haynay ay iyadana la dilay waxaa kasii horreysay xamda iyadana gabadhii mataqana naga soo tuuray dabaqa intii mataqana la kufsaday sideeta jirkii maamada waayeelka ahayd ka soo gudub maanta waxay taagan tahay iyadana shan jir de waa shan sana gabar yar shan sana jirta intay leegta waad garan kartaa yaa nin weyn oo qaangaare yaa mataqana yaa kufsaday haddana adeegiisa uu ku sii adeeg yahay wuxuu leeyahay waxaan iyadaa samaysay aniga ma samaynin ayaa iska jiifay maatay iyadaa mataqanaa hawsha qabsato mush macquul wax aqli geli kara maaha marka laba horto waanu kala qaadaynaa marna waxaan dhalaceynaynaa waalidiinta mataqaanaha dhalay gabdhaha yaryarka mise gabdhaha dhanba dhalay iyo wiilashii kulli iga dhalay labaduba laakiin gabdhaha waalidiinta dhalayna waan dhalaceynaynaa gabdhahana waan dhalaceynaynaa culimadan waan dhalaceynaynaa muxuu ahaa madaxda iyagana mataqana dhalaceynta iyadana way leeyihiin marka aan kala qaadqaadno ninka sii aidiisa goonida ah mataqana aan dusha aan ka saarna kadibna aan taxliilkeeda aan samayno marka aan leeyahay waalidiinta waxaa weeye saan ognahay guurka mataqana la qaaliyeeyey gabdhihii meerkii iyo guurkii wax kasta mataqana way qaaliyeeyeen dhibaatooyin badan baa mataqana ay kala kulmeen dhalinyaradii iyagoo mataqana dan yar ah oo awooday keliya inay mataqana reerka asaga inay beeshaan laakiin dhib kale soo fursaaray oo ah in mataqanaa guurkii iyo wixii iska bixi karin waxaa isbuuc ku hor mataqanaa social mediaha dhex socotay in gabar lagu meheriyey $20,000 waad garan kartaa $20,000 waxaa weeye shirkadda ku furaysaa marka eeloska loo dhigay waad garan intuu leegay iyadana marka waxyaabahaas iyo waxyaala la mida yaa marka arkan dhalinyarada iyo qof kasta oo mataqanaa hami guur lahaa yaa wuxuu sameynayaa in uu quursado oo uu yidhaahdo bal intii ilaahay farash ka furay bal uga kaadi marka qofkana mataqanaa isna dareen buu leeyahay oo dhibaatoba mataqanaa isna yaa ku shidan ood garan kartaan qofkii iimaan lahayn marka ayadee waxyaabahan iyo wax la mid ah iyo kasii daran yuu ku kacayo qofkii iimaan lahayn haddii waaba qof ilaahay iimaan u daayay oo iimaankiisa iyo dareenkiisa iyo isaanimadiisa yuu kaashanayaa midda kale dhalaceynaya iyadana culimmada weeye oo ilaahay hadda mataqanaa culimmada aad mataqanaa oomayn diidin arrimahan iyada eh waxaa loo baahan yahay markii xaaladaha caynkan oo kale ay imaadaan in culimmada markasta masaajidka ay ka istaagaan oo goobaha fagaarooyinka mataqana ka istaagaan oo dadka loo sheego loona digo arrimaha noocan oo kale iyo dhibka mataqana ay u geysanaysa bulshadeenna in laga hadlaway mar walba oo dadka lagu wacyigeliyo jiilka cusub ee soo kacayo in la badbaadiyo weeye musiibada maalinba midba midda kale ka daran maanta shan jir bay maraysaa wax yar horta muuqaalkan ila yar daabo adigaa mataqanaa yaabi doono argixi doono fajici doono
أنت إنتس أو كريه متغناي ما هن؟ حتى اللي يعمل إلى هذا الوحيد. إذا كشتبي. ليش يجي ما أرجع؟ صحيح. يا أنا شو أنا؟ ها. وهرد يا رجال. هذا حيوي حمودي. ما كنت يسمى الله. وافضل ده مجد ده حمودي. حكومة ده يا ما. وافضل ده حمودي. يا زمان. إذا حديث حيوي عقيل الله. إذا حيوي ده يا. إذا فوت ما. إذا تيم ده إذا سفر. إذا كعست إذا كشتبي. ها ها. إذا كشامس. أدو قايبن. أي تيم. أي كوك عيسي. مركي كوك شتى. أي نوع شغلة بالأضمانه. أنا هو بردوا يا مغس أي هذا الفجيت كان صار الفجيت كان صار عادي والله وده صح عادي لما روشة وقابلني ده كوتي ميت إذا صار ها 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 ما كان كشتر برينا لنا واقع ستر ما عادية هراء أصيب وده ما سوى عادية هراء أصيب هراء أصيب ها ها جوبي بحر ها يا ها جوبي بحر ها قولي قلش بالعرب قولي قلش ها ما تقول ذكر ما تقول ذكر ما تقول ذكر ما تقول ذكر على قصتي أفكار بس يسافر سافر. على الدنيا. ألقف على هذا. وحكارب. بجوس الجلس. ما قلنا. بياس أو بعيد. أفكار هيك شتى بس إذا كبر راشد. بجوس شيء ما عليه. هو تعرف ما شيء قال. ده شيء ما عليه. هاي. بقول له حمار. هاي. إذا قصتي وكبر راشد. وحيابان وحيابه ترى الله ميدا. ولي وحكى عصنا يا هدي اللي هو تيجي واجو. وحيابه عاكر أكل إيه والله وحاس وصعد وحكدرا. oo ma taqanay labada ilmeeya soo socdo inta waxyaabaha noocaas kale ee sa iimaan waa in laga hortago oo hada ma taqanay la dhaleecayo oo qofka asaga hada ninka asaada gacanta walu dhigo wala hayaaye cadaalada ma taqanay la marsiyo waxa ay diinteena suubanay ka qabto qofka asaga ah lagu la dhaqmo hadii laakiin ma taqanay in la maro wada aan saxnayn iyo odayaalba waxan dhameynayo wallahi in samuudi waxan dhamaaneen war sii soconaya mid kale wadankeena waxa ma taqanay soo galay oo ka qaraabanayo qowlaysata dadkan arkaysan carta xadaya la sheegayo ee ma kasta lagu dhaxwado waxa garab socdo waxyaabaha ceekan oo kala ah dad baa iga laftooda jiro oo laga yaab inay jiraan joogan een kharash ku bixinaya iyo hanti in ma taqanay sumcada dadka laga dilo waxa loo jeedo kariyana waxa weeye in barimatana barnaamijka la horgeeyo la yiraado ay nin uu guursan kara sidii hore u dhacday naag naag uu guursan karta waxa ayda ay ma taqanay ay galiyaan ee raadan gulka la fudeynaya qof kastaana xor weeye wuxuu doonuna sameyn karaa dhibaatooyinkaas iyo kuwa badan yaa soo socdo waa in hadda taagan tahay aan ka hortagnaa wadanka kale burburinayo koow waxa ma kor laga burburiyaa waa in dadka ma taqanay waxyaalaha ka danqanayaan damiirta in horta damiirka laga dilo weeye markii damiirku ka dhinto qofka asaga oo wax kasta ma taqanay wax uu ka yahay ee san jirin oo caadi iska noqdo wuxuu arkaa oo la tahay waa iska caadi caadi marka uu noqoto qofka marka ayada ee waa marka qofku uusan dhameer uusan lahayn marka ayada wax walba ma taqanaya laga fushan kara sidii doonaana laga yeeri kara marka dalka China waxa dhacday waagi hore waxa ma taqanay aad loogu awray baashan ee daroogada kukinka ee aad ma taqanay loogu wixiyay marka dadka dhan ma taqanay waxa jira sarqaamin wax walba ma taqanay iska sameeyay ilaa marka dambe uu yimid nin boqor ah oo beerihii ayaga ahaa xumaha mukhadaraadka uu dhammaantood ma taqanay uu guray oo uu dhameeyey oo uu yidhi qof kasta oo warka ma taqanay waa la dilayaa sidaa hadda ma taqanay uu sameeyey hadda madaxweynaha Filibiin oo uu leeyahay dadka ma taqanay ka ganacsada daroogada dalkeenana waxaan arkaynaa maalin alla geliyay in daroogo ma taqanay lasoo gelinayo oo dal cir iyo dhul meel kasta laga soo gelinayo ilaa xataa laga arkay hargeysa arkisay maal dhaxaas in nin uu yiri ma taqanay dhowr iyo toban sano ku dhawaad ma taqanay geedaha ay awurnaayeen oo ma taqanay daroogada aan isticmaalayo dadka ma taqanay ka gadayay inta qarsoon baa ka daran waa arkaysa maal kasta booliska wax soo qabtaan khamro wax soo qabtaan darooyin ugu xun kininada ma taqanay la isticmaalayo ka daran jaamacadaha ma taqanay horta ma taqanay lagu gadaa kininada ma taqanay abaati la gashanayo daroogo meel kasta ma taqanay lagu waxayaa marka waxyaabahaas oo dhan arkaysaan markii qofka ma taqanay daroogada ay ku badato meesha ayada sumcad xumad iyo ma taqanay damir la'aantana way badanaysaa oo waxyaalaha ceenka oo kale ayaa ma taqanay lagu badanayo walaalayaal aan ka digtoonaan arrimahaas oo kale qofka lagu arkana gacan bir ah lagu qabto si qofka dambe ee cibra ay ugu noqoto laakiin haddii lagu dhameeyo wax kasta xeer soomaali ma dhammaanayo fadeexadan iyo dhibkan wuu sii soconayaa ilaa markii dambe aan la qabsanno oo damiirkeena u dhintoon dhan wax iska caadi ah weeye way dhici jirtay oo caashana soo martay oo waxaana soo martay xanda waxaana soo martay gabadhii hadda ma taqanay u dambaysay burco ubaad oo hadda ma taqanay waxaa taagan gabadhan yarta ee shan jirka ah iyo intaay in ka badan hadda ma taqanay aanan sheegin ba iganaya jirta habeen imaan ma taqanay la sameeyo marka geyiga Soomaaliya meel kasta uu yahay waa isku mid meel ma taqanay la dhigaa meeshaas roon ma laha maanta waa arkaysteen baydhabo
ويلي شمال اللي وحيني ويلي بقطع جات برفير أدي ماشي باش جات سيسوي وفقته وين كسي درسا مركا أريمه هن إنسان نوقف وقاني هذا مثلا ما هذا تون هاي عسكر قبضنا ولا عسكر قبضنا وقام برة هلا جاه ورتبه قف كستنا هكا حلا أنا تأجده إيه وأخلي ديو هدي مثلا اللي جاه الله لو حيو وبره برشاد يكون بطيء مثلا وحجرين أي سقطه وحي مثلا ويرانا يا لكن هدي اللي جاه عمصه وعمصه وبطه مرك عيد وحين خانسا وحين خاري النجية هاي أو كيس مجي هي أدي جبا أسميت أتي ما دام عدم كهالدين وهاي معصية وحاوي قفر متقنا أفق هذا يكون برونيا قفر نقعتو متقنا يكون برونيا مرك إنك هذا لما تجبنه لكن أفق سام متقنا كهالدين روحة أتقول رقم إنسان وحرام روحة أقول رقم إنسان ما بنانا ولا لسكتة كف جادة وحراس وحلمت كأه ما أها وح متقنا إسلام ماذا متقنا وح متقنا إسلام ماذا كاف وين يسوي وحيله كاف وين يجوي وح متقنا كاف وين بلا أدنى مدوية حتى حوالها وح إذا حلم ذي ما سمايا أرجدي إيه متقنا دبده أرتنه كم أيش نظار متقنا إما هو ذيارة كه إيه متقنا بحق أدن ما كوا إيه الله إيه عادي من حوالها كدوي بسم الله وياب سبحان الله هو الله يا ضمير يش وح متقنا إسكدايا مركا الفيديو وح متقنا ما تأسي تدق عن وصل دوي إن أهل تأيي إذا متقنا أنا كل على عيو أنا أوصل جستو أنا رالي أنا كاهن يا متقنا يا نصف السنك هذي انت عن موضوع عمل دم دام كل منه حيكيت اساسي قلبي.